يعني 20 سنه او قد اي حنونين حنيها يا دبركو حنيها ابرري وحيين بناقو وقار كميدا بوكانك عبني حني حنون او لو دبيباي اسبيتال خمر اي مغالدا مقدشو بوكاندان قار كميدا ايا مدو كو 20 سنه كحنونسني حنيها بارتان كدب قلينا سعده كوبن قاتاي ايا لوو سميي حمر اسبيتال وحنا قلين كان قول استيفوليجي دكتور قابلسن دبينتا عدردا كو دعا حنيها اترنكا رغا هدبا معلومه دوين الى تعاليد كدب بوكاندا ايا دب و سولاتا اسبيتال خمر iyo kamad aliyay daweynta heerka sare ee isbitaalka uu fuliyay waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada laga dabeey xaniyi xanuunka oo ka warbixinaya xaaladooda caafimaad waxaan xaniyaha ka xanuunsana 20 sano oo yaraan 20 sano oo aad ay xanuuneen xaniyaha iyo dhawrku xaniyaha ay bararay waxay yihiin banaqoon waayay waa la qalay dhaxaan tir badan biyo tir badan si laga keenay 20 sano muddo ka dhow baan waxaan ka cabanayay cudurka la yiraahdo galaha dad badan baan maray marxalad badan baan maray xaalad badan baan maray inta xanuunku waa ihaayay isbitaal xamar ayaan soo booqday aniga oo ahaa Alibotan Gutaali waxaan soo booqday isbitaal xamar oo la iga daweeyay oo la igu qalay qalin dheer kadib waa lagu guuleystay xanuun baa aad ihaayay iyo aad iyo aad waxaan xaniyaha ka xanuunsanaa 20 sano oo yaraan 20 sano oo aad ay xanuuneen xaniyaha iyo dhawrku tan ugu dhibana istaalada xamar dhawaan soo maray dibadna waxba waa ka fahmi waayay istaal xamar ay imid waa la iqalay waan loo guuleystay xanuun markii ay ugu dambeysay waana maadsayeen shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka waxaan ahay Cabdirasaaq Cali Aadan mooto bajaaj TVS baan wada jiray wadidii aan waday xanuun baan iska dareemay xanidaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayay bararkii mid ka sii weyn ba markay qabtay markuu i qabtay baan waqadi kar waay mootadi waan iska dhigay aan anoo yaaban oo meelan ka soo jiray aan gabar Finland joogta anigu aan dhalay baa itiri xamar specialist hospital isbitaal la yiraahdo oo xanuunka ka shaqeeya baa halka ku yaala wuxuu dhaqtarku ii sheegay in ay qalin aan laga fursanin waa la qalay dhacaan tir badan biyo tir badan fulan waxa soo dhanba laga daasi laga keenay waan rest lama hadis wey isbitaalka la yiraahdo xamar hospital specialist hospital waxaan u haystaa isbitaalka ugu wanaagsan xamar isbitaalada ku yaala sababtu ay tahay dadka waxaan arkay ila soo jiifanay marka jiifay kuwa gala qaba ba ila soo jacanay oo inta la qalo isla maalintii tagay gurigooda aaday cudurrada ay Soomaalidu gubi jirtay oo tirada badan oo isbitaalka lagu sameeyo anuu waa la cajibayba 20 sano muddo ka dhow baan waxaan ka cabanayay cudurka la yiraahdo galaha dad badan baan maray marxalad badan baan maray xaalad badan baan maray inta xanuunku waa ihaayay isbitaal xamar ayaan soo booqday magacaygu waa Suleiman Abdulla Cali waxaan ka yimaaday gobolka Jubada Hoose gaar ahaan magaalada la yiraahdo Kudhaa oo hoos timaada Jubada Hoose xuduudda Kenya xigta 20 sano muddo ka dhow baan waxaan ka cabanayay cudurka la yiraahdo galaha dad badan baan maray marxalad badan baan maray xaalad badan baan maray inta xanuunku waa ihaayay isbitaal xamar ayaan soo booqday baaristan ka galay Syrian tagay meel kastaan soo maray ugu dambeyn si fudud qalliinka waan ka cabsanaay laakiin si fudud aya alxamdulillaah liigu maaray shalay la iqali saakani waa bixi haya alxamdulillaah rabbil caalamiin shalay markaan isbitaalka imaanay xamar waan bedelnay xaaladeed caadi ma ahayn kaadida waa idibaysi gumaarka iyo muxogo iyo kaadida waxa soo dhan xanuunki baa saaqay laakiin qalliin fudud oo aan maleysanaynin oo waliba cabsi badan ay ugu jirto ayaan maray alxamdulillaah rabbil caalamiin xamar hospital dabcan waxa uu xal u helay daweynta xanuunada ku dhaca xaniyaha ee taranka ragga waxa la isbitaalka ku diyaarsan dhaqtar takhasus gaar ah u leh daweynta xaniyaha ee taranka ragga.